bishii 72 kun oo dollar baan naga qaataan waa 580 kun oo dollar meel alaala meel qabta ma naqaan 1 milyan oo dollar baad ku maqan hadda gudooga tiin waxaan idin ka rabnaa inaad siisan xildhibaanada shirraacan inaad siisan anigu bartaana ku bilaabay lacagta marwo halkaasaan ku bilaabay ismaaciil baan weeray ismaaciil igana ba lacagtan حلمانا وشرف ترانا لما انتو دو صلاة ويا شرف بي هرطي نوت هاي قبر سوماليا دين اي سحان كاي يلاتو ان اي سوسو تاكتو ان اي دوناتو بسيشن عالم كاس ما يقام سرقاله ان اي راتتو مدن مرو وكو قرب تاقنا هاي سو چيزين تحلمانا ديگو ريينا iyagana waan ku taageerayaa hal mid baan soo oranayaa gudoonka mudane gudoomiye waxyaabahan oo kale markay soo baxaan waxay ahayd hawlihii saxda ahaa iyo hawshii saxda ahayd inaad idinku gashaan sanadii 8 bilood baanu joognaa bishii 72 kun oo dollar baa naga qaataan waa 580 kun oo dollar meel alaala meel qabata ma naqaan lacagtii guddiyada marka la isku dhufto sanadii 8 bilood iyaduna waa 580 kun oo dollar 1 milyan oo dollar baa idin ku maqan haddaa gudooga tihiin waxaan idin ka rabnaa inaad siisaan xildhibaanada shirraacan inaad siisaan annagu dhaamin mayno foosto gunda ka daboosha bil kasta maanta laga bilaabo waxa iyagii waa u soo jeednaa waa u baahannahay hal u kaalmeeya walaasheen hadday 200 noqoto iyo hadday 300 noqotoba xildhibaano sharaf bay noo tahay inaan walaasheen isgarab taagno kaalmeyno afiya adin waxaanu ku kaalmeyn karanaba wabillaahi tawfiiq waana la xidhaya baarlamaanka noo calool xanuun ku doobiye intaasay maadaama aanu soo hordhigtay baahi jirta oo annagana aanu ka warqabnay laakiin inaad adigu na soo hordhigto oo gabadhaan marwa oo walaasheenna oo isxilqaantay aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadinaynaa guddoonka baarlamaanka ayadana waa u mahadcelinaynaa waxa waaye isku dayga isku dayday waa aad iyo aad baan u qiimeynaynaa waana wax weyn waana insha allah waa ku garab taagannahay kolley waxa waaye annaga baarlamaanku hadduu dacwo u qabo lacag kale horta san marwa yaan ugu xirin tan marwa horta kaliyar ha laga dhigo yaan dacwo kale la hoos dhigin diyaar baan u nahay marwo inaan kaalmayno diyaar baan u nahay gaar ahaan gabdhaha soomaaliyeed gabdhuhu isuma hiliyaan laakiin sanadkan waxay hiliyaan laakiin sanadkan waxaan uga jeedaa burhaan weyn baan uga jeedaa waxaa leenahay inaad safka hore ka gashaan arrinta marwo ayaan idinku bogaadinayaa asalaamu calaykum waraxaan arrinta marwo ayaan idinku bogaadinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u yeerayaa ismaaciil anigu bartaana ku bilaaba lacagta marwo halkaasaan ku bilaabay ismaaciil baan yeeray ismaaciil igana ba lacagtan akaa waan furaynaa insha allahu ilaa baan cabdullaahi mare yaa hormariyaa